waxaan ku kulanay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Darweyne waxa la diga rabaa wax badan oo dhigeen ciidanka dhalinyarada tiin dayar ba tiin xoogii nagu dhayay inaad hawlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa lidiga doonaya waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara guul la keena maalintaa maalinteenna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan ilaahay ka rajaynaya aniguna intaa waan idinla soconayaa waan idin hor soconayaa ma garatay soo maaha dhammaan dadka oo dhan waad ku diirsadeen kuwa ilaahay ee guul keenay mar walba ad ka yeelo waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay halkaynu ilaalinayno ee gobolka sool galbeed ee bariga gobolka soola waxa weeyaan wanaaguma la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga cadowga ku soo duulay cadowgaana waynu ka saari doonaa insha allah dhammaan somalilandana waxaan faraynaa in ciidanka qaranka ay garab istaagaan waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee faranta taagani waxa weeyaan suu ninka hargeysa jooga iyo ninka seenaa jooga iyo dhammaan ninka laasacaree joogalatigiisa suu nabadgelyo ugu socdo waxaan idiin rajaynayaa guul aniguna kuwa idin garab taagan idin hor socda ayaannaa dhammaantayo aad iyo aad bay mahadsantihin soo dhawaada qalbi furanku soo dhawaada waana idin garab taaganahay hadduu taliyuhuyo waa idin hor soconnaa annaguna waa idin garab soconnaa soo maaha dhammaan dadka deegaanka shicibka ka seenac jooga ka boorama jooga ka ceregaaba jooga shicibkuna hareertu ayuu marayaa aad iyo aad bay mahadsantihin hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey marka ugu horreysa ciidankiina imika xadihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga waxaan idinku ambalyeynaynaa oo idinku soo dhawaynaynaa talaskii ciidanka ee oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira hadda ciidamadii qaranka ee aadan joogay in doonaba hadda imika meelahan iyo meela joogtaan ciidankeenna halkaasuu ka soo bilaabmay idinkuna halkaa guusha laba uga timaadeen ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabiga iyo dadka jooga ay inoo sheegeen oo idinkuna aynu ka warhaynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh oo taxamulka waxa leeda waa adkaysida adkaysigu maaha dagaalka oo qura adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay mocda ayaa laydinka rabaa soo maaha macallimiintiinina soo intaa idinmay soo sheegin taliyiina soo imika intaa uma sheegin intaasu baa dadka kalena ciidanka qaranka la wada dagaalamaya ay ku wada barbar socdaan maanta magaalo waliba intaa ciidamada qaranka ay u soo adeegaysaa maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121